bal wacyigan dhalinyarada joogta ee saxafiyiinta aan weji ku bilaabi doona maxay ka dhaxli karaan ama ka baran karaan Yuunis Cabdinuur? Wallaahi horta saxafigu dowab arday saxafigu waa qof u baahan hadii jeer wax barto waxa weeye waa arday abada mihnadda barashadeeda iyo aqoonta guud qofka looga baahan yahay aasaaska hore waxa weeye qofku inuu aqoon iyo wax soo bartay haddaan qofku wax soo baran oo aanu iskuulka soo gelin oo aanu wax aqoonin dee mihnad kastoo la baro anuu garan maayo iskasugu noqonay horta waxa basica qofku inuu aqoon leeyahay oo barto oo sekondari ka soo baxo jaamacad galo intii taalkiisa dabeedna uu barto mihnada markaasi wadada fudaanaysa laakiin haddii laga bilaabo mihnada iyadoon basicka jirin aqooneed dee wax kastoo la bartaaba waa tan lagaa marano mushkiladu weyna waa taa waxaan kula talinaa dhalinyarada maanta joogta waxay leeyihiin fursado aada qaali ah maanta 200 jaamacadood ba hargeysa ka furan taagti doonaan ba ha yeesheen anagu jaamacadda halkan intaanu ka tagna aanu u tegi jirin xamar iyo meelo kasii fogay dibad iyo aruuraan dhalan maanuuta ku lahaa markay jaamacad ka soo ruuxaan aqalkooda ka cadshaceeyaan yuar very lucky aada baa u nasiib badan jirin waayo inta jaamacaddii tagteen ba hadda nala cashaynaysaan oo soo noqoteen anagu sanadaanaan reeraha iyaga arki jirin anagu sekondari dhiganayna iskadaa jaamacada markaa dhalinyarada maanta joogta ee saxaafadda ku jirta waxay haystaan fursad sahlan oo ay wax ku bartaan waa kuwan iskuulada agtooda intay galabtii shaad iyo mihnad xumo iyo balaayo u fadhiyaan waxa wanaagsan inay ku dareeraan aqoonta weliba khaasatan waxaan kula talin lahaa inay luqadaha bartaan waayo luqaddu waxa weeyaan gudintii aad xaabada kusoo guran lahayd haddaan gudin haysanado maxaabad guran kartaa ta xaaba u baahan tahay marka qofka saxaabtiga waa inuu languageka internationalska mid buu ka yaqaanaa ama hadduu yar yahay laba yaqaanaa haddaanu aqoonatay hadda bartaa dhib ma laha qofkan marka aad adduunka warkiisa dhegaysanayso aad war la socoto ama ha noqdo social media hala gashaan ama ha noqdo kenya hore ee traditionalka aad dhegaysanayso haddii aad af kalaba aqoonin de inta soomaaliga aad dhegaysatay dadka magu kula wada dhegaysatay laakiin markaad adduunka kala gasho ee aad aqoonta hoos ugu degto waxbaad markaa ugu kordhin kartaa ummadda aadna waxbaad ku kororsan kartaa qofka ku dhegaysanayna waxbaad u sheegi kartaa marka waxaan lahaa waa albaabadii wuu idiin furan yihiin oo maanta waa sahal inaad gashaane dhaansada aqoonta oo badsada oo mar haddaad meel isoo taagayso aad wax sheegayso ha kaa muuqato inaad basic knowledgekaagu dhisan yahay waana dadaalaa rag badan oo ka midii oo dadaalaa jira inta kalena fadhiga ha ka kaceen oo gunti kaa xidhan dadkay la hadlayaan waa dad ka aqoon badan iyaga iyo dad kula aqoonaba marka waa in hadii jeer dadkaa ku dhegeysanaya ka fikirtaa wataa hawsaad u gaari kartaa aqoontooda wad wax uga dhaadhicin kartaa waana mahadsantay aada iyo aada ayaad mahadsantahay maxamed xasan cali weji oo inta badan waqti geliya sidii dhalinyarada wasaaradda wafaafinta iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan u kobcin lahaa wixii aqoon ku dhaamo ducaalo isna la odhan karo waa macalin warbaahineed oo inta badan barnaamijyo kala duwan oo taariikhu ku faaqiday 60-kii 50-kii sane u dambeeyey ayaan doonayaa bal maxaa dhalinyaradan dambeeyey warbaahintu ay ka baran karaan dadaalkii iyo firfircoonidii allah naxariistay Yuunis Cabdinuur adigoo soo koobiya waxay ka baran karaan horta dee mid in laga garaabo loo baahan yaho nasiib daraa ku dhacday dadkan waa dad intii la rogay haddana lasoo celiyey aakhara wa may tegin laakiin de waxay dhulkan ka dhacay waad ogtihiin tacliinta iminka markaad u eegto ha badato oo anu waxyaalahan aada ugu farxa waxaa ka mid a burco ilaa halkan ilaa boora ma wantago waan eegay rag iyo dumar qalin baa la wada sitaa galabtii meel baa loo baxaya yacni intaa in leego reer somaliland ama gaar ahaan dumaraho wax barta qofkuna hadduu iskuul tago waxba yaan loo soo dhigin xataa hadduu disibiliinka ama nidaamka wax soo kororsada barto kolley wuxuun buu ma garanaysa soo kororsan marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa Yuunis iyo way dadaaleen laakiin dhalinyarada dhibaatada haysta waxa weeyaan iday ku daydaan ma haystaan role model qofku haddaanu cid ku dayda haysan waa dhibaato iyo cid hogaamisa midna marka anigu suxufiga waxaan u aqaan
qofka maalin walba u diyaar garooba inuu wax barto, waayo dhakhtarkii baad helaysaa, waxaad helaysaa ma garanaysaa oday yaroo meel ku daalay oo balaayo ka sheekeynayo haya, waxaasoo dhan waxbaad ka faa'idaysaa haddaad adigu dib u diyaar garowdo inaad wax barato weyaan. Not only Yonis, not only aniga, not only anugu saddex sannadood baan maalin walba qola isku dayaya inaan wax baro. Munaasibad iyo munaasabadba ka dhadhicin kari waayo qaarkood, because they don't want to learn, inay wax bartaan ma rabaan. Marka haddaad saxaafadana qaar baa hunguri, saxaafadii makama jirta, waxa dhibaatada ka dhacday waxa weeye horta annaga taayadii dhibaatay ahayd one way ba, hal dariiq oo qura idaacad amarna lagu siinayo, haddaad qalad samaysana dhagaha lagaa goynayo. Idinku waxaad xoraysateen cay iyo inaad dhulka rogtaan iyo nin waliba wuxuu doono inuu sameeyo anaki. Mararka qaarkood waxaad soonaysaa saxaafadda iska daa markaad aragto 16 telefishan ee midaan anugu qurdheydu ka shaqeeya uu ka mid yahay nasiib darro. Marka waxaan u jeedaa dhalinyarada ama generationka dambe hadduu doonayo inuu wax barto, anu imikaan u sheegaya uma baahna jaamacada iyo meelo kale, way haystaan, waxay wax ku baran lahaayeen, laakiin ha u diyaar garoobeen inay wax bartaan. Afar iskuul baa la geli jiray, afartii iskuul buu kharibiyeen, iskuulkii hooyada, iskuulkii society-ga ama mujtamaca, iskuulkii iskuul ahaayeed ee magaranaysa qofka lagu dari jiray iyo kii xirfadda. Ilmuhu markuu dhasho hooyadii waa wax barta, hooyadii waa tan shaaha iibinaysa iyo caantiinka ma haysato waqti, iyadaa u shaqaysa oo oday ma haysato oo dhibaata haysata. Kolkuu korana uu muddo gaadhana waxa weeyaan ma uu tahriibaya waxaan tahriibkan iyo waxaan keenay waa bikoos waxama iyo wax ku bartay. Ma yaqaan dhirta magacyadooda, ma yaqaan xoolaha magacyadooda, ma yaqaan language-ka. Saxafiyiinta yaryar ee idaacadaha ka shaqeeya waxay ka bartaan xamar, annaguna annaga xamar afka bari jiray. Yaa kala fadhi buu odhanaya, kalkii baan u garanayn wuxuu yahay kala fadhi, wuuna ku warramaya moogta radio Hargeysa ayaa yidhaa iska dhaafid ayaan darro. Wati aan ka shaqeyn jiray BBC-di baa tidhaa, oo marka waxaan leeyahay ku gebagabeynaya anigu hadalkayga, Yunisna Allah u naxariisto, waxaa lagaga dayan karaana waxa weeye annagoo yar yar baanu saxaafad galay, waanu isdhisnay, waxaanaanu iska soo saaray, maybe inaanaan gaadhsiin heerkii magaranaysa loo baa telefishanna maanaan lahayn, waxna maanaan lahayn, waxaanu ka soo survive garoonay magaranaysa meel adag. War chance baad haysataan oo fursad baad haysataan oo telefishanaad haystaane kombyuuteraad haystaan oo wax ku baraya iska dhaafa kale, casharada jaamacad oo dhan meelkana kugu jiraan wax barta. Saxaafaduna cayina maaha, sida loo wadana maaha, ka daaya. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Maxamuud Ducaale, oo runtii si aqooni ku dheehan tahay oo laxajeclaa ah usoo bandhigay sida loo dadaali karo. Saaxiib dhowna laha Allah naxariistee Yunis Calnuur, Ilaahay naxariisi jannaha ka waraabiyo Yunis Calnuur, waa dariiq la wada marayo oo ina wada sugaya. Xuseen Calnuur, oo inta aqoon aan u leeyahay oday saxaafadeed, macalin weyn oo heli digriya, qeyb muhiima ka dadkii kobciyey wasaaradda warfaafinta, haday tahay FFK-da qalaad waqti badan geliyey, wax kastoo aad weydiisana aan kaa lixijelayn ku qancinaya. Ayaan doonayaa in bil dareenka ay muujiyeen ay kusoo gebagabiyeen saaxiibadii oo kusoo koobo. Horta waad naga baasiib badantii sidii laydinku sheegay imikaba, wax kastabana waa laydin soo diyaariyey, miiskaanay saaran tahay, laakiinse si aad u cuni lahayd aad uga faa'iidaysan lahayd waxay ku xidhan tahay hadba qofka shaqsiga ahna fahantiisa. Waxaa la leeyahay dhalinyaradu laba shay ku xisaabtamta maanta, mid weeyaane waqtigoodan ay siinayaan Facebook-ka keligii, iyo 200 iyo 300 kun oo qof ayaa banku igu xidhan intay iloobaan, bal xoogaa ka mid ah ha siiyaan waqtiga, bal waxbarashadii ha u yara leexiyaan. Taas waa mid. Midda kale, yaanaanu noqonin dad dunidan maanta joogta ee reer galbeedka een dhaqankeedii uu baaba'ay ee aan jirin, inaanu iyagu waxay sameynayaan ay caado ka dhigteen, yaanaanu caado ka dhigana annagu. Dhaqankeennii Soomaaliga ahaa iyo kii Islaamiga ahaaba ha lagu dhaqmo waa mid.
قفنا بما جعليه إنه قري مرتي وهذا أو مرتي داسي لكراهيستو أو لنعو أو ليرا كنا محايدين كاري مسوحو جعليه قري قو مرتي داويه إن لغو سودة وينا فهنتي دي أو لميل لدغو أو وحيو ببهنا يو إذن الله دياريو وريه قري كستبوا أو مرتي مركا مرتي وناكسان إنو نغضو إيو مرتي حو نغضو أو لسكيريو إساقي جرتا إن لسكحدو أو لبغتيو إلا قصو كماه إن لدغيسو لرطلو هبل باسو غليا وجبه ولاك دغيسا شيكا دي سيري كوباني وجبه كود دايدا دعالي راد راعي سنة واللوغيه أنو كل بدي عفصو مارك انتان كو الله بو يرتا مركا انتا ديه شيكتا إلا يرتا وحكو كموقتا عفصو مارك ايقو اسكير لكن وحان لايح لن يردو مانتا waxay leeyeen jawigi wanaagsan ay ku baran lahaayeen jawigi siyaasiga ah ee u haboona sagaashamaadkii markii dib loo bilaabay dalka wax dhismihiisi jaraa'idkii la qori jiray ee xorta ahaa bal ku dayda oo in yar oo wadaninimo ah meesha la soo galiyo baashan dalkii rogeysa hal ka boqsada hadii aad taa laga boqsado oo caafimaad aad heshiin waqabyaaladi wa anti virus ka qaata taqabiyalada markaas uma dad lagu karti wana baxsad aan ku guda jira oo runtii aanu mahadnaqayno dad aqoonyahana saxafiyina hadii ay yihiin masuuliyiinta wasaaradda warfaafinta shukri xariir ismaaciil xuseen oo jaamac jibiil xagar iyo yasiin axmed yusufo saddexdood bay ka mid yihiin ee wasaaradda warfaafinta masuuliyiintooda oo waliba yasiin ay dheertay waa gudoomiyaha ururka saxafiyinta haweenka ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan wiija taariikhda guud ee markan ku nimaadno xuseen oo jaamac maxad ku dirilay waxaan ku gabagabeyn lahaa dardaaran yar oo aan siinayo saxafiyinta dhalinyarada ee maanta jirta waxaan leeyahay waan isku dayn jirnaa qofba qof buu raac jiray bar ciidanku dayda oo rool model ka dhigta oo wax ka faa'iideysta saxafiyintayda ka horreeyay waxaan kaba odhan lahaa ama iska dhinta markaa dhimataan ama sidaa yoonis u dhinta oo taariikhdiinni ha laga sheekeeyo tactidiinna ha la ballaariyo dad magac kule iyo maskab kule mujtamaca dhexdooda noqda idinkayna idinku xidhan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم إن هرتا سيدا دك بدن أشيغين أما أي أحايد أما دقن كأو أحايد محاكو راه داي صحافة دا. إن صحافة وحي لحيد حقان وحي لحيد برتكول وحي لحيد حيبد وحي لحيد اسكو دايشو وحي أحايد دد وداغة إلميغا إيا أقونتا إيا محاكو راه داي حرفة دا. ay isdheeriyihiin ama ay u soo kala horreeyeen dad maxaa ku dhacday isku dayda oo isku qadariya ay ahayd maanta waxaad moodaa tiina meeshii ka baxday waxaa maanta qof walba waxaad moodaa dhan inuu u socdo in waxaa kaloo meesha aada moodaa inay ka baxday shaygii la odhan jiray wadaniyadda ayaa isaguna aynu iska ilowna oo meeshii maxaa ku dhaday ka baxay sababahaasoo dhan wax farabadan baa kalifi karo in maxaan ku dhahay aqoon la'aantu way kalifaysaa in saxaafadii mihnadii saxaafadda noqotay wax lagu xoogsado oo loo soo shaqo tago shaqo a noqotay halkay markii hore ka ahayd tailand iyo waxaan hobiga la yidhaahdiyo doonida qofka ku abuuran ay ahayd ayaa imika waxay noqotay in qofku uu shaqo ku helo hadduu kamero qaato hadduu rikoor qaato inuu nolol maalmeedkiisii uu ku soo saaro taa shaqaduna meeshi way in way qaribtayo dhangagaalihii iyo maxaan ku dhahay kii caqligiisu koobnaa iyo kii fidnawalaha ahaa iyo kii aan maxaan ku dhahay dalka iyo dadka midnaba aan u tureynin wuu ka faa'iidaystay waayo lacag bay noqotay oo dee shaqay noqotay marka waxaan leeyahay in maxaan ku dhahay dhalinyarada maxaan ku dhahay saxufiyiinta ah reer somalilan caalamka kale saxufiyiinta joogta un ku dayda cid kale ha eegina maanta bal waxa eegtaan hareertiinuun eega saxufiyiinta kale ee soomaalida bal hadda aada ugu fiirsada hadday website qoraan u fiirsada hadday radio ka hadlayaan u fiirsada hadday telefishin ka hadlayaan u fiirsada nin kasta oo halkaa ka hadlaya wuxuu leeyahay waxa la yidhahda birmageydu leeyahay birmageydada uu leeyahay waxa weeyaan waddankiisaas iyo maxaan ku dhahay jiritaankiisa wuxuu jecel yahay waddankiisaas un marun marun inay arkaan labadeen dad ka qaadaan soomaaliya oo maxaan ku dhahdaa in nabada hoos soomaaliya talinaysa oo soomaaliya kala dambeynaysa inay arkaan
كوينا واحد مدينة فايس فرسنا هاي حق كلينين وتشين أو متشعلة هاي إنه نعرف سومال لانو قلالاسة كدعي سومال لانو شقينين سومال لانو اسود هاي ستا داد كويسكو ودهوريني وحاس إنه متشعلة هاي بان مدى سبب تساؤل لي وحويان مركا نعرف نو انتين قرنة انتين سيد دينية انتين كفا الله نبا واحد الكساتين وحاسو ميدان إنه كوبيس كرسيهين مركا ورتو وحن لاي حي hadii maanta dalkeena dhibaat ka dhacdo qallaas ka dhaco qofka ugu horeeya dabada hooyadii galaya ay qarayay oran doona waa wax weeyaan waa dhalinyarada weeyaan waxa weeyaan meel tagmaysa halkay habartaas u gurguurato meed go daba gurguuray halka odaygu marun baad ka daba mari meel kala xar maayo way silsilada isku guntana meel meel kooda go'ayna meel meel kooda noolaanayna marka mar haday taatoonad ku macaashayneen waxa weeyaan waxaan jecelahay saxaafadeena Soomaaliland inay noqoto mid wax dhista waa in wadanka aynu dhisno wadanka aynu u tubno dhaliisha xataa aynu sheegno xaqdeenu leenay wax dhaliilayna wax sheegno oo ma aha saxaafada la caburiyo ma aha way saxaafada ay xurriyada qowl heshay xor noqoto macnaa xurriyada qowl xil ma aha wax umadaada qaribaya oo kala fogeynaya oo kala jabinaya oo dhibaato u keenaya oo wadankaaga horumarkiisa iyo sumcadiisa ka hor imanaya dawad un maaha waxa weeyaan wax dadweynaha maanta waxay kaaga baahan yihiin inaad waxay u baahan yihiin maxaan ku dhahay in u gudbiso waxay maxaan ku dhahay tala ay soo jeedinayaan inaad ka qaado waxa weeyaan macno weyn inay sameeyso waxa aad isweydaarinaysaa ay noqdaan wax wax dhisaya inay noqonin wax wax dumine waan wax soo kordhisaa laakiin haddaad waxba soo kordhiyo dad wax sii baabiso ta mushkiladeeda ay leedahay adiguna maxaa ku dhahay ma guuleysanaysid caalamko dhan sidoo wuxuu sheego eega say wuxuu yidhaahdaan eega horumar baa laga hadlaa issue hadday noqoto waxaynu ka hadlaynaa horumar iyo issue ay noqoto saxaafadeena dhan wax noqonaysaa maxaa ku dhahay ugu wanaagsan dadkeennuna maxaa ku dhahay waxay helayaan hoggaan wanaagsan saxaafadu way hagtaa dadka waxbay tustaa way toosisaa waa macalin macalin xunta inaynu noqono midoonno dadku wax xun inaga bartaan waxaan rabnaa dadku inay wax wanaagsan ay naga bartaan ta labaad waxaan aad iyo aad idin ku guubaabinayaa haddii aad tihiin dhallinyarada saxaafadda inay isjacaylkii iyo kala dambayntii iyo isqadarintii saxaafaddu ay lahayd iyo istabiddii iyo walaalnimadii iyo wax kala kororsigii iyo is-ixtiraamkiina inay soo celisaan oo gacmaha isqabsataan oo maxaan ku leh guusha maxaan ku aynu doonayna inaynu hegsano ilawaatan haddii mid keen kasta gaar loo warasto inay soomaaliland sideeba jeclaan lahayd meel wax kuna soomaaliland dee sarreyso cirkday xagaadhaan jeclaan laha haddana barnaamij ku samaynaya waxa weeye waa geedkii ninkii geedka gunta kaga taagnaa gurinta la dhacayo oo kale barnaamij noqonaya marka taasaan idinku soo gubaabinayaa waana mahadsan tihiin ilaahayna maxaa ku lahay naga dhigo kuwii dalkooda aan dumin ee dhisa ee wax kusoo kordhiya waana mahadsantihin aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin intaas waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijka taariikhda kooban ee mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo rugcadaagii saxaafaddu ay idinka soo gudbiyeen allah naxariiste yuunis cali nuur oo dhowaan ku geeriyooday waddanka ingiriiska eebe waxaan uga baraynaa in naxariiste jannaa uu ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka reer soomaaliland iyo saxafiyiinta uu ka baxayna samiriya imanka siiyo dhammaantii aniga bahda igala qayb qaadatay barnaamijkan suurtagalnimadiisa waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.